madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa ku baaqay in dowladda looga baahan yahay inay la fariisato musharrixiinta tabashada ka qaba arrimaha doorashooyinka dalka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Shariif ayaa dowladda waxa uu u sheegay in looga baahan yahay ku dhaqanka sharciga ilaalisana xeerarka dalka u degsan, waxaana sidoo kale uu soo hadal qaaday bannaanbaxyada labadii maalmood ka dhacayay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, kaasi oo looga soo horjeeday dowladda. Dowladda waxaa looga fadhiyo arrinta doorashooyinka tabashada laga qabo inay xaliso, dadka la fariisato. Waxaa doorashada gelaya waa dadka murashaxiinta ah. Doorashadu inay xor ahaato oy xalaal ahaatana waxay khusaysaa dadka Soomaaliyeed dhammaantood, mid hadda jooga iyo mid aan jooginba. Marka doorashadu inay xor ahaato iyo xalaal ahaato arrin laga tanaasuli karo maaha, waa arrin qaran. Maanta haddii la ogolaadana berri soo noqonaysa, waxayna keenay qarannimadu inay ku dhammaato meel aan fiicnayn. Sida wanaagsan waxay ahaday xilli hore hawshan in la dhameeyo, laakiin haddana weli waqtiyaa la haystaa. Waxaan ugu yeeraynaa dowladda tabashada laga qabo doorashooyinka guddiyada waxaa lagu eedeeyay kow inay intooda badan ka kala yimaadeen hay-adaha dowladda iyo taageerayaal, doorashana looma ogola arrintaas sharcigeena noo yaala diidan arrintaas. Dowladnimaduna waxay leedahay usus ay ku taagantay. Ususka koowaad waa sharci. Marka waxaan rabnaa sharciga in la raaco. Mucaaradku waxa uu weydiinayaa dowladda waxa uu ka rabo doorasho xor ah oo xalaal ah wadiiqadeeda in la maro. Wax kaloo meesha yaalla ma jiraan. Dadku hadday waayaan xuquuqda ay lahaayeen inay soo bannaan baxaan, sharciga tilmaamaya waa bannaan bixi karaan. Mar uu sii hadlayay ayaa dhanka kale waxa uu soo hadal qaaday ciidamada ammaanka ee ka howlgala gobolka Banaadir iyo guud ahaanba dalka, isaga oo sheegay inaysan qayb ka noqon xaaladda dalka uu ku jiro oo ay ka mid tahay arrimaha doorashooyinka iyo arrimo kale. Waxaana uu ku baaqay in dalka aan dib loogu celin halkii uu ka yimid. Waa sida uu hadalka u dhigay: waxaan rabnaa inay ahaadaan ciidamo Soomaaliyeed ay noo wada sinaadaan, sidaasay ciidan qaran ku naqan karaan. Hadday naqo waayaan ma noqonaan ciidan qaran, maxaa yeelay sharcigay ka leexdeen. Xaaladda dalka annaga waxaan leenahay meel aan wanaagsanayn ay joogaan iyo looga sii darin. Xilligan waa xilliga loo baahan yahay in caqliga iyo xikmaddu ay shaqeyso. Wax aa wada hadal ku heli karto maxaa keena inaa ciidan usoo bixiso? Cumar Guux, Raadiyaha iyo TV-ga City, Jowhar.